gobolka owdal sidoo kale wasiirka ayaa fariin adag u diray taliyaha ciidamada itoobiya isagoona ka jawaabay hadalka soo yaray wasiirka ayaa tilmaamay in maamulka muuse biixi cabdi uu bilaabay inuu caburiyo uu xirxiro oodayaasha suxufiyiinta iyo qof kasta oo reer owdal ah oo lagu tuhmay inuu ka soo hor jeedo qorshaha halista ah ee muuse biixi cabdi uu hadda ku siinayo itoobiya dekedda seylax ee ku taala gobolkaasi owdal

zeylac sidoo kalena uu sheegay in ciidammada itoobiya ay aaggaasi gaafureegayaan muusew wixii aad ka dagaalantay ha ku samaynin waad la soctaa wixii kaa raacay gooja cadiilas canood muuse waxaad walaalnimo kuweyse xoog ku heli maysid ee ka joog waxaad felaysid ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiir xagaha wuxuu ugu baaqay shacabka soomaalilan inay iska dulqaadaan gumaysiga muuse bixii cabdi isagoona u ballanqaadain dowladda soomaaliya ay garab taagnaan doonto ay si dhow ula socon doonto dhaqdhaqaaqyada garabna ay siin doonto siyaahayaha xilka wasiirka amniga soomaaliya waxa uu sheegay in taliyaha ciidamada itoobiya uu ku andacooday in haddii ciidammada itoobiya ay ka baxaan soomaaliya ay dowladnimada soomaaliya burburayso wuxuuna u diray fariin adag dowladda soomaaliya waa ay isku filan tahay ciidamadeeda ayaa u dagaalamaya oo cadowga ka xoraynaya dalka taliyahaasi waxaan leeyahay taada maarey إذا ما داش الشيء دلك واي كب حيان سنة كان دمات كيسة كالصوماليين كان الصوماليين إن يلو رجال أمني جقرن كا هذا الكيس كوسو وزير كأمني الصومالية أهنا وزير دولة وزير دا أمني الحكومة دا فيدرال كا الصومالية طاو ميديا يا إنسان قبيسي مقال كانوا جرسية ملفق

ay naftooda u horaan nabadaynta soomaaliya dowladda soomaaliya waxay dafirta wanaagiaan u samaynee soomaaliya halka shacabka soomaaliyeedna ay u mahad celinayaan ciidamada itoobiya ayuu yidhi tilibirhanu juula sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka soomaaliyeed ayiyaga garowsan yihiin nafurista ciidamada itoobiyaanka si ay soomaaliya ugu noolaadaan nabad sida uu hadalka u dhigay taliyaha guud ee ciidamada itoobiya ninkan ayaa waxaa kaleo uu sheegay in haddii ciidamadooda howlgalka nabad ilaalinta ad mis ex amison u jooga soomaaliya ay baxaan aysan dowladda federaalka soomaaliya sii fadhin doonin muqdisho beri hadday ciidamada itoobiya ka baxaan soomaaliya uma malaynaya in dowladda soomaaliya ay sii fadhinayso muqdisho ayuu yidhi taliyaha guud ee ciidamada etoobiya birhanu juula oo ku faanaya door weyn inay ku leeyihiin nabadaynta soomaaliya hadalka taliya birhanu ayaa imaanaya xilli weli ay taagantahay xiisadda itoobiya iyo soomaaliya ee salka ku haysa heshiiska badda ee adisabaaba ay ku wada gaareen abiy axmed iyo muuse biixi cabdi horaantii sannadkan labaatan afar iyo labaatan wuxuu sidoo kale ku soo aadayaa xilli ciidamada soomaaliya ay horumar wanaagsan ka sameeyeen dagaalka al-shabaab ay kula jiraan kaasi oo bannaanka soo saaray tayada iyo awoodda ciidamada qalabka side ee soomaaliya gaarahaan kuwa xooga dalka soomaaliya iyadoo dhowaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee qaybta ka ah kuwa xooga dalka soomaaliyeed ee danab ee dowladda maraykanka ay gacanta ku hayso qalabayntoodai io tababarkooda ay hadalhayn badan ka abuureen caalamka taasi oo keentay awoodda iyo tayada ciidamadaasi ay leeyihiin waxaana dhowlatus ay sameeyeen oo ka dhacay dalka kenya uu abuuray hadalhayn middii ugu saraysay oo ciidan soomaaliyeed tan iyo burburkii dalkeenna adduunka ay ku qabsadaan markan daawudyeel hadii aynu ogna ciidamada dawladda federaalk soomaaliya oo kaashanaya kuwa dawladda maraykanka ayaa howlgal qorshaysan oo lagu dilay xubno ka tirsan kooxda al-shabaab ka sameeyey gobolka shabeellaha hoose هول قال كعيد مدى الدولة دي يكون مريكان كي كفرين قبل كشبلة هو سيا واحد على قبر تلمام يصدي قاب يسقير وسنة يروح بنكتر سنك واحد على الشباب واحد اللي جودي لسد حكم ده من الأشياء كك على الشباب هول قال كان قرشي سنو يسكك عشان يين عيد مدى قرن كيس حب ضم مريكان كي على قبر تلمام يصدي كوه كتر سنك وريستا ويسقير بابول يجي قبل كشبلة هو سي هول قال كوه واحد اللي جودي لسد حكتر سن من الأشياء كك وريستا واحد اللي جابت اللي جبر أي ملاجئين يا اللي جو يروقرا الكسب بحي دولد الصومالية سيك استباع تي قرال كان كسو بحيد دولد الصومالية اللو قمشا إن ديغان كو كد كان لقو قاريشي سدح دحب نوضي كتر سنة الشباب يدقرتي أي ملايقين إذا ماذا هو أنت أو قرب يكون صاحب بدا عالمي جاء أيا دور كي إشي قدن بي قرشي صن يكفوليني يان ديغان دي, دي تولينك قبل هذا دا دالك وليه يكاقسلو قيهين ملايشيات كالشباب ديجا <applause> ندى بونتي لان يا مانتا لجاسو منك ديماركي مامول كانو كودو واقي، ان حالي ديجا ندى دان لغار كين بشب كي سنة رمضان، قوان كاسيو كدو ون مثل دولاد دلكا دالكا، مادام حالي مقدشاللو كدو ما مقدشال واقي، ان مانتا يتهايم عليها كوبادي بشب راكي سنة رمضان. wasiirka cadaaladda puntland maxamed cabdiwahaab oo hareerihiisa ay taagan yihiin qaar ka mida culimmada garowe ayaa ku dhawaaqay inaan buntland laga arag bilashada bisha barakaysan ee ramadaan oo maanta qaybo ka mid a goblada dalka maalintii koowaad ay u tahay isla markaana ay dhammaystirayaan maanta maalinta soddonaad ee bisha shacbaan go'aanka puntland ayaa ku soo aadaya iyadoo xalay dowladda federaalka soomaaliya ee xaqiijisay in maanta ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakaysanae ramadaan kadib markii culimmada wasaaradda awqaaftii arrimaha diinta xukuumadda soomaaliya ay istuudiyaa telefishinka qaranka soomaaliyeed ku dhaariyeen jamaal axmed mayow oo sheegay bilashada bisha barakaysanae ramadaan inuu ku arkay degmada awdhig leh ee gobolka shabeellaha hoose wasiirka awqaaftii arrimaha diinta soomaaliya mukhtaar robow cali awumansuur ku-xigeenkiisa guddoomiyaha hay-hadda culimmada soomaaliyeed oo kulanka dhaarinta goobjoog ka ahaa ayaana ku dhawaaqin maanta ay tahay مالين تكوبا دي سنقاد دنكا كلا يا إسنا الشلاي قلب شاعيي إن ماان تاي تاي مالين تكوبا دي بشة بركيساني الرمضان قد هان داو ديالين تاي ينكسو قبقبين يا ملو الباي تشوكتان واركيت كدا سنجان جانا الكسير تميديا رمضان كريم